warmurtiyeedka wadajirka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Eritrea madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo iyo madaxweynaha dowladda Eritrea mudane asiyaas afwarqi waxay kulamo wada tashi ah oo laba maalmood socday 13 iyo 14 bishan December ee 2018 ku yeesheen magaalada Muqdisho Soomaaliya labada madaxweyne waxay wada hadalladooda ku yeesheen Villa Soomaaliya waxayna ku heshiiyeen inay xoojiyaan xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyadoo si dhow la isaga kaashanaya dhammaan dhinacyada danta u ah labada dal sida ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ah ee labada shacab. Madaxweynayaashu waxay ka dhawaajiyeen sida ay uga go'an tahay in la dardargeliyo iskaashiga Geeska Afrika iyadoo xoogga la saarayo iskaashiga heer gobol ee dhinacyada horumarka, horusocodka iyo barwaaqada. Madaxweyne Asiyaas waxa uu bogaadinayaa soona dhoweynayaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu dhisayo laguna tayeynayo hay-ado amni oo ay Soomaalidu leedahay kuwaas oo awood u leh in ay damaanad qaadaan nabadda iyo amniga dadka Soomaaliyeed ay astaahilaan iyaga oo si buuxda u garowsan baahida loo qabo in la helo hanaan lagula tacaalo halista casriga ah ee argagixisada iyo saboolnimada labada madaxweyne waxa ay ku heshiiyeen inay sii wadaan abuuridda iskaashi xoogan oo dan u ah labada waddan iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika labada madaxweyne waxay isla qiraan inay jiraan caqabado badan oo ay tahay inay si wada jir ah xal ugu raadiyaan sidoo kale waxay ku heshiiyeen in ay mideeyaan taageeradooda iyo dadaalkooda wada jirka ah si loo xaliyo caqabadaha ay labada waddan si gaar ah iyo si guud ahaanba u wajahayaan madaxdu waxay isla garteen in iskaashi heer gobol oo waxtar leh uu muhiim u yahay ka gudubka dhibaatooyinka nabad la'aanta argagixisada saboolnimada iyo xaalufka deegaanka ee uu gobolku wajahayo labada madaxweyne waxay garowsan yihiin in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay dan ugu jirto shacabka Soomaaliyeed iyo gobolka guud ahaan isku day kasta oo lagu carqaladeynayo dardarta ka socota gobolka waxay shaki la'aan curyaaminaysaa horumarka Soomaaliya ee ka samaynayso dhinacyada nabadda iyo dib u heshiisiinta madaxdu waxay ka midaysan yihiin ka hortagga faafinta xog kasta oo halis ah raad aan lahayn siyaasadina dabada ka riixayso waxayna dhammaan ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya waa mahadsantiin.